salaan aad u qiimo leh dhageysto ku siiye si ay tahay ma barideen ardaydaas sumaysiyo shaqaalaha salaadii dadaalkooda sugayow subax wacan dhammaantiin inta safafka dhaadheer dhakhtarrada ku sugaysiiyo inta uu sariiraha xanuun seexiye badan caafimaad sareecana rabbigeen ha siiye saakana amiinow dhegaystahana sugayee saacaddan ila haysta bal maxaan ku soorna xubno sooca wacan sikin aan la nici karin dhegtu aanay seegayn sina xiisahoodani qalbiyada ka saarmayn ayaan subaxan saaka sabaaxay u haynaa qodobadaad dhegaystayaal barnaamijkeena subaxnimo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah guuldarradu waxay ku bartaa casharo muhiim ah oo ay tahay inaad noloshaada aad wax ku qaadato iyo sharaxaadda faahfaahinta qodobka 30aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo aynu toddobaadkan kaga hadli doono xorriyadda isgaadhsiinta dhammaadka barnaamijkeena subaxnimo dhegaystayaal waxaad ku maqli doontaan kaalintii maqalka heesaha ee barnaamijkeena subaxnimo qayb ka ahayd heestaasi maqalka dhagihiina soo gaaraysa dhegaystayaal waa fanaanada Khadiija Fooday Nuur qodobka ugu horeeya iyo barnaamijkeena subaxnimo dhageystayaal ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa guuldarradu ma aha fashil iyo inaad niyadaada geliso inaad tahay qof fashilmay waxaanu kula wadaagi doonaa casharo ay muhiim tahay inaad ka barato guuldarradu waa qayb ka mid ah waayaha nololeed ee qof kasta oo bini'aadam ah ha ka timaado inuu ku fashilmo mashruuc tallaabo u qaaday ama xiriir uu qof la leeyahay si kastoo ahaataba guuldarrada waxaa dadka badankoodu ay ka aaminsan yihiin dhammaadka dariiqa rajada daba qaanuunka dahabiga ah ee noloshu waxa uu leeyahay ma jirto qof ka badbaada guuldarrooyinka guuldarradu waa qalab kaa caawinaya inaad fahanto caqabadaha nolosha si hufanna hadhow aad ula macaamisho wixii kaa soo gaadha noloshaada dhanka kalena dhakhaatiirta cilmi nafsiguna waxay ku talinayaan siyaabo kala duwan oo uu qofku uga gudbi karo dareenka noocani ah waxaana ugu muhiimsan 1 aqbalka qaladaadka uu qofku galo iyo sixidooda mustaqbalka 2 la hadalka asxaabta uu jecel yahay og yahayna inay ka caawin karaan guuldarrada la soo darista 3 inaanu qofku iscaburin ama iska dhatirin dareenkan iyo jabka keensaday 4 inuu joojiyo isla hadalka xun si uga takhaluso walbahaarka iyo walaaca 5 inuu casharo muhiima ka barto qaladaadka uu sameeyey inta aanu guuldaraysan ka hor 6 inuu aaminsan yahay naftiisana kuna kalsoon yahay inuu ka bixi karo guuldarrada soo gaadhay 7 in aanu ku xidhin guushiisa mashruuc guuldaraystay ama diidmada uu la kulmay 8 inuu bedelo hab fekerka iyo qaadashada hababka fudud ee waxtarka leh sida ku celcelinta fikirka wanaagsan 9 akhrinta buugaag ka hadlaya cabsida guuldarrada
dhiirigelinta iyo waayaha dadka guulaystay. ugu dambeynna qofka oo dib u eega xisaabaadkiisa qorana dhammaanba qaladaadkiisa u sameeyey waxay ka caawinayaan inuu samaysto qorshe dhab ah kaasi oo mustaqbalkiisa caqligal ku ah, diiraddana saaraya yoolka dhabta ah isagoo aan ka laabanayn ama aan ka walwalisanayn. qofku waxa uu ka faa'iidaysanayaa waayo aragnimada uga soo hoyatay guuldarrada, noloshiisana uu ku dhammaysanayo nolol kalsooni leh iyo xirfado ay ku jiraan waayo aragnimo, caddayn iyo degdeg la'aan. intaasi dhegaystayaal aynu ku soo dhaafno qodobkaasi ee markana waxaad igula nasataan mid ka mid a heesaha uu qaado fanaanka cabdicasiis iskalaaji. marban qaataa dulmiga marbaan doqolitayo nolosha matalada baad wayaha u noqda daciif dadkoona casigu ogeyn marban qaataa dulmiga marbaan doqolitayo nolosha matalada baad wayaha u noqda daciif dadnimo waxaan muujiyaa dembiga qof kale tagalo dagtayda marban sudhaa dulqaataa oon socdaa tambaale marban dadnimo waxaan muujiyaa dembiga qof kale tagalo dagtayda marban sudhaa dulqaataa oon socdaa marban damacayga iyo dareenkayga baqarshaa ayaa mahan daalka badan marbaan dalbadaaday waqtiga dabaloodiya marban damacayga iyo dareenkayga baqarshaa ayaa mahan daalka badan marbaan dalbadaaday waqtiga dabaloodiya دقيقة وانفرحة دراران ديك متا على دودا نورو الشباس أني قد جايبان أركا إندوني دمال منكرة دقيقة وانفرحة دراران ديك متا على دودا نورو الشباس أني قد جايبان أركا ifkaba doorkan mudnaa marbaan doonaa wacnaan duurufta marbaan nacaa daryeelka marbaan tabaa ifkaba doorkan mudnaa marbaan doonaa wacnaan marban damacayga iyo dareenkayga baqarshaa ayaa mahan daalka badan marbaan dalbadaaday waqtiga dabaloodiya
dareenkayga baqarsha ayaa mahantaalka badan marbaan dalbadaaday waqtiga dabaluudiya. heestaasina intaas aynu ku soo dhaafnay dhegaystayaale qodobka labaad iyo barnaamijkeena subaxnimo ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa xubintii aan idinku sharxi jirnay idinkuna falaqayn jirnay qodobada uu ka kooban yahay dastuurka jamhuuriyadda somalilan. toddobaadkana waxaynu ku soo qaadan doonaa qodobka 30aad ee dastuurka jamhuuriyadda somalilan oo ka hadlaya xorriyadda isgaadhsiinta. waxaa inoo soo jeedinayaa sakariye axmed maxamed waxaana la falanqeynayaa garyaqaan khadar maxamed axmed. waxaan jecelahay marka hore inaan garyaqaan kusoo dhaweeyo barnaamijka. waad maasantay walaalna ku dhawaay sakariye. garyaqaan bal waxa aad marka hore si guud u sharaxdaa qodobkan 30aad waxa uu ka hadlayaa xorriyadda isgaadhsiinta, bal si guud macnaha iyo ujeedada qodobkaasi marka ugu horeysa inuu sharax. runtii qodobkan wuxuu ka hadlayaa xorriyaadkii inuu ku guda jirnaa weli qofku uu lahaa ee shakhsiga ee gaarka ahaa ee madaniga ahaa amaba xuquuqaha qofka shakhsiga uu leeyahay gaarka ah. xuquuqdani waa xuquuq muhiima waxaana runtii ay macnahaan noqonaysaa qodobkan uu siinayaa qofka xuquuqaha isgaadhsiineed ee gaarka u ah qofka, kuwaasoo loola jeedo wixii xoga sida qoraallo ama telefoon cid kula xidhiidhayo amaba dee isgaadhsiinaha casriga sida Facebook iyo Gmail iyo WhatsApp oo kale, iyo inuu qofku xaq u leeyahay inuu cid isagu rabo la xidhiidho marka taasiyo markaasi muhiim u ah marka laga hadlayo xorriyadda qofka ee dhinaca isgaadhsiinta. waxaana dastuurku sidoo kale uu tilmaamayaa oo uu reebayaa in qofka xorriyadda isgaadhsiintiisii amaba dukumentiyadiisa warqadihiisa amar la-aan maxkamadeed la baari karo ama lagu xadgudbi karo la falagelin karo. haddii la doonayo in la baaro markaana waxaa loo baahan in amar maxkamadeed loo soo qaato oo markaa ay maxkamad fasaxdo baadhidooda ama la dhegeysto. markaynu ka hadlano si guud qodobkan wuxuu tilmaamayaa xuquuqaha isgaadhsiinta qofka, ama telefoon ha noqoto ama WhatsApp ha noqoto ama maanta Facebook ha noqoto ama email ha noqoto ama aaladaha kale lagu wada xidhiidha ha noqoto. qofku xaq wuxuu leeyahay xaqa inuu isagu ciduu doono uu la xidhiidho isagoo isticmaalaya aaladaha casriga ee isgaadhsiinta iyo kuwii hore la isticmaali jiray. marka xuquuqahaasuu tilmaamaya. ma jiraa xeer ka faracamay markaan qodobka ka hadlayno? runtii wuu jiraa oo hal xeer baan runtii xusi karaa, waana xeerka isgaadhsiinta iyo boosaha, xeer number 50 oo 2011 ay soo saareen aqalkeena runtii sharci dejintu markii dambena madaxweynuhu saxay. xeerkan si guud wuxuu ka hadlayaa isgaadhsiinta, qaabka loo aasaasayo iyo guddi qaran uu dhisayaa isgaadhsiinta markaa iyo wasaaradda boosaha isgaadhsiinta doorka ay ka ciyaari karto markaa isgaadhsiinta ayuu tilmaamayaa, iyo qaabka ruqsadda loogu qaadanayo ayuu tilmaamayaa, iyo qaabka u shaqeynayaan buu tilmaamayaa. waxaa kaloo xusuus mudan runtii marka laga hadlayo isla xeerkan qodobkiisa 750 wuxuu tilmaamayaa farada koowaad isgaadhsiinta dhex marta macaamiishu inay tahay sir qarsoon. taa macnaheeda waxaa loola jeedaa marnaba lama ogola in sirtaa qarsoon ama waxay isdhaafsadeen dadka macaamiisha isgaadhsiinta isticmaalaya in dibadda loo saaro. taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay hay-adahan amaba shirkadahan isgaadhsiinta ee gaarka loo leeyahay waajib buu saarayaa isla qodobkan farada labaad oo ah waa inay sugaan oo ay ilaaliyaan iyagoo isticmaalaya markaasi tallaabo kasta ku sugi karaan inay ilaaliyaan xidhiidhada dhex mara macaamiishooda sirta ah oo aanay dibadda u bixin amaba aanay cid kale aanay helin, sababtaa waa sir ay leeyihiin qofka macmiilku leeyahay. sidoo kale halkan waxa iyadana ku xusi karnaa dalaamaha amnigu markay u baahdaan qofkii inay dhageystaan ama ay baadhaan way ma kartaa iyagoo dambi iyo xadgudub uga shaqeeyay soo geysanayay markaan amar maxkamadeed bay soo qaadanayaan. qoraaladan iyo sirahan kale ee loo qariyay qofkii muwaadinka ahaa waa kuwee ee la diiday in la farageliyo? markaynu ka hadlano tusaale ahaan waxaa ka mid aba dukumenti qoraal oo warqada ah oo qofkan runtii markaasi isagu uu gaar u leeyahay oo aynu ku macnayn karno. tusaale ahaan oo kale qodobku wuxuu ka hadlayaa aaladaha isgaadhsiinta waxa lagu isticmaale. tusaale ahaan oo kale in emailkaagii la jabsado ama facebookkaagii la jabsado ama whatsappkaagii la jabsado oo halkaa xog lagala soo baxo ayuu diidaya oo la farageliyo markaa isgaadhsiintaadii, amaba dee cid kaleba intay cid jabsato cid kale ay soo bandhigto. haddiiba markaasi mar labaad baan ku celinayaa laamaha amnigu waliba halkan aad bay khusaysaa iyaga, waana in la adeegsadaa dastuurka wuxuu sheegayo la fuliyaa. laamaha amnigu marar badan way u baahan karaan iyagoo shaqadooda amni gudanaya in qof telefoonadiisa iyo emailkiisa iyo facebookkiisa ama whatsappkiisa ay runtii ay isticmaalaan xogta ku jirtay fursad u helaan. sharcigu muu diidin, laakiin waxaa la diidan yahay faragelin kheyr sharciya oo ah iyadoo maxkamad amar looga haysan inay talaabo ka qaadaan. sidaa ogeed waxa ay runtii iyaga waajib ku ah haddii tani ay duruuf marar badanna wayba dhacdaabee hadday duruufi ka maarsami weydo iyagoo waajibkooda qaran gudanayay amnigii iyo xasiloonidii iyo inay dambiyadii yareeyaan ka hortagaan maxkamad ayay ka dalban karaan inay u siiso maxay amar ay ku soo saarto inay ogolaato iyagoo markaa codsi u qoranay sababaysan
maxkamaduna way diidi kartaa codsiga xitaa ciidanka wayna aqbali kartaa sababaha ay ku sababeynayaan maxkamaddu eegaysaa ilaa maxkamaddu waxa la doonayaa in qofkii xorriyadiisa ilaaliyo xaqiisii amnigii iyo qaranimada jireenka ilaaliyo labadiis ku miisaanto marka hadii ay maxkamaddu marka ay u aragto inay marka ay jiri karaan talaabooyinkan ciidanku ay tilmaamay ciidanku ay ku qanciyaan maxkamaddu awood buu leedahay in amar soo saarto amarkaas oo sababaysan waliba maxkamadda ama garsooraha awoodda u leh markaas u bannaan tahay inuu faragelin lagu sameeyo la jabsado la baadho haddii laakiin aanu amar ka haysan sargaalkii booliska ama laamaha amniga ay haysan amar ay ku baadhaan halka xadgudub baa ka dhalanaya dastuuriya qofka la jabiyay lagu xadgudbay la baadhay xogta sidaa lagu helayna xogtiisii waxa lagu xadgudbay xogtiisii sireed ee isgaarsiinta xaqna wuxuu leeyahay maxkamadda Suuriya dacwada Suuriya ka oo waliba shakhsiyaad ka sameeyay laamaha amniga ama cidii kale gaarka ah maxkamadda la horkeeno haddii qofkaasi muddo kooban la rabo in lagu ogaado oo khatarba amniga uu ku yahay aan lana sugi karin oo laga baqayo inuu masaxo maxaa banaan markaa in talaabo ah la qaado horta halkan dastuurkeenu mabaadi guud buu kaga hadlay oo wuxuu tilmaamay halkan inay maxkamadi ogolaanayso maxkamad la'aanteed ma la fulin karaa waa arrin dood keeni karta dood ka dhalan karto dastuurku haddii marka horeba isagu uu banayn lahaa uu raacin lahaa kan uu kaga hadlay wuxuu oran lahaa xaaladaha qofku uu baxsan karayo ama ay dhacaso inaan suuragahin in la soo qaato la helo amarkii maxkamadda ciidamadu amaba waa la baari karaa waana la jabsan karaa waana la faragelin karaa uu oran lahaa ma oran tamarad waxa ka dhigan tahay mar walba maxkamadda ayaa runtii awood leh inkastoo xeerarka ciqaabtu ay tilmaamaan xaalado haddii aan suuragal hayn inay sii isticmaali karaan laakiin xeerarka ciqaabtu waa xeerar la sameeyay xilli hore xiliyadii dawladii hore runtii Soomaaliland ka jiri jiray sidii 1960kii dawladii aadan cadeeyo xilligii siyaad bareeyo marka xeerarkan waa xeerar xitaa aan ku dhisnayn dimuqraadiyad dastuurkeena intii kala socon karto ayun baynu qaadananaa sidoo qodobka 160 faqrada shanaad dastuurku sheegayo hadday ka hor imanayaan xuquuqaha iyo xorriyadda dastuurku sheega la qaadan maayo marka macnaha waxa ka dhigan tahay maxkamad ayaa ogolaan karta ciidankuna waa inay maxkamad ay runtii markaasi ay ka codsadaan haddii uu masaxayana qaab loo soo celiyaa jiro oo kulle ciidamada amnigu waxay leeyihiin dad technician oo IT-ga khabiir ku ah wax kastoo computer laga masaxo waa la soo celin karaa iyadoo teknolojiyadda la adeegsanayo mararka qaar qofkii muwaadinka ahaa sida xaqiisa iyo xorriyadiisa loo ilaaliyay dastuurku sida quruxda badan loo ilaaliyay haddii isagu uu sameeyo ka waran xadgudub waaba dhici kartaa waxaba dhici kartaa in qof kale oo mubaadina oo intuu jabsado xogtiisa kala baxo isaguna xadgudub buu galay marka wuxuu ku xadgudbay privacy-ga qof loo dacwoon kara halkaana wax ka dhalanaysa magdhow inkastoo inaga runtii marka laga hadlayo hanaankii dacwadaha dastuuriga loo dacwoonaya ayna jirin oo xeerarka runtii habka madaniga loo raacayo intay kala socon karayaan haddana waa laga maarmaan dawladdaani waajib ku tahay in la sameeyo xeer u gaara dastuurka habraaca marka dacwadaha dastuuriga maxkamadda la geeniyay qaabka qofku u keensanaya dacwadiisa iyo raajida cabashooyinkiisa si uu magdhow u helade sababtoo muhiim ah in halkan lagu sheego xuquuq qofku lahaa muhiim waxa dawladdu inay culuso xeerarkii lagu ilaalinayay lagu fulinayay tilmaamay haddii qofka laga xadgudbo xaqiisa hanaanka uu mariyo maxkamaddu geyn lahaa ayaa muhiim inta badan marka ay qof xogaha noocaas oo kale la rabo in la qabto ama ciidanku qabtaan oo kale waxaan maqalnaa danaha qaranka ayuu ku xadgudbay marka sharci ahaan danaha qaranku xad intee leeg bay yeelan karaan oo si uu qofkii muwaadinka isaga ilaaliyo runtii marka laga hadlayo danaha qaranka waxa weeye danaha qaranka marka laga hadlayo maaha mid la fasiraad qeexan oo go'an oo in koobi karno laakiin waa kelmad guud weeyaan oo si general u taala marka aan runtii wadamada dunida dhan way ku taala marka ay danaha qarankooda ka hadlaan danaha qaranka maxaa loola jeedaa waxa loola jeedaa amniga qaranka xasiloonida qaranka kala dambeyntii iyo ilaalintii sharciga waxa kale oo noqon kartaa looga jeedaa arrimihii ijtimaaciga ahaa oo dhan sida inuu qofku wax u dhimayo horumarkii dhaqaalihii waxbarashadii caafimaadkii akhlaaqiyaadkii iyo amniga inta wadanihi qarankii noqonayaan marka haddii qofku isagoo danaha qaranka wax u dhimayo looga boqo inuu xadgudub geysto sida ku xusan xeerka anshaxa iyo nabadgelyada guud ee xeer number 51/2012 sida ku xusan gudiyada nabadgelyadu oo xeerkaas u dhisaya gudiye nabadgelyo gudiye heer qaran ilaa heer degmo gobol tuulo ay u dhisaya hadba gudida khusaysaa waxay ka iyagoo booliiska sii dhex marinaya codsigooda ayay booliiskuna hadhowta waxay ka codsan doonaan maxkamadda amar in qofka lagu soo qabto lagu soo xiro haddii maslaxadda guud iyo amnigii looga shakeeyo inuu xudimayo waxaanu tilmaamayaa xeerkaa ka harguu leeyahay wax kama wuxuu la siihan kara ciidanku siihan kara muddo 3 cisho markaynu uga hadlayno xogaha oo kale xogta lagu helay iyadoo oo aan maxkamada fasixin oo ama qoraal ha noqoto ama cod ha noqoto la dhageystay marka xogtii la soo helo xogtaasi sharci ahaan ma noqonaysaa mid xalaal oo loo isticmaali karo maxkamadihi in la mariyo iyadoon loo marin sifihii xog kasta ama caddayn kasta oo lagu helo sifo aanu xeerku tilmaamin horaan uga soo hadalnay way buraysaa lamana adeegsan karo mana noqonayso xalaal waa xaaraan sababtoo wax shay waa wax aan loo marin habkii dariiqii xalaashaha shay
حاراننا حقوق كذا مثلا بحلال كذا الميسو حاران بكذا على تون حقوقنا كذا الميسو سلوك كله وحنا كان مرة بعد تلمامنا حقها لجوه هلا قاب بالمرسن قضب كان أما قاب فرقين لجوه سبيه قف كحقوقه يسيول اللي جيستي أما بالله قد ضبيه أما ولا تبصد إيميليديس هدي عاد إيميلك ولا محكمة اللي صواب بديه يدون أمر محكمة اللي جايس محكمة إياه قرينا ذا دعوة نعيدا كأ يحير رالون تبا وإناي أي تلمامان حدقود بكاكن اللي كدعي وأنت بدن حيران تيجي ذا بعدين لكن مرنا بحيران تنا واجب صار إن أنا مرنا بقى أنا أقولان عجبها إنه أنا إن محكمة الحدة اللي قاعد يكسر أما بعرياش ويسوق بيان وإحنا نتابع ده حيران تو إن بعد دي هكتو وبعرياش شرعي جاي كهكتو ما دام يجوا هنا من حرف الله شرعية الحيران تو ومركب أوبا هذا هتلاقي دعوة إني تبصدان أما بقى يدقيستان قف ده مركب وين قضب كان أقبلان ومحكمة عطسي وقرتان محكمة دون ده وهيدي رنتي كرسور كو هاد يدون واجبات بقى سارة وهدي مركاسي محكمة كوكان عضو ويسين دونتها وفصيح دونتها ده هدي كوكان عويدنا مركب ويكدي دونتها لكن هدي بعد عضو ده لا أديكسن مايو هدي لا أديكسن جوان لقو صلاينا مع الجوان كاس في برية قري قناة بعض محسنت هاي محيط هاي فرين تقلب كان أي كبرن كان تدوينه runtii waa arrin muhiim ah waxaynu ka baran karnaa qodobkan waa qodob aad u muhiim ah marar badan waxaad moodaa inaan si fiican aanan bulshadeena ugu baraarugsaneyn uguna dhaqmin waxaynu ka baranaa horta qofka hay'adaha amniga garsoorka qareenada waxa laga rabaa marka laga hadlayo gaar ahaan waliba xeelaalinta iyo qareenada iyo maxkamaddu marka qof xog iyo cadayma la soo bandhiga maxkamadda ku saabsan amba lagu helay iyadoo markaasi la dhageystay amaba emailadiisii la jabsaday amaba xogtiisii u gaarka ahayd facebook si xilal maaliyay markaba waa inay hubiyaan qaabka sharciga ah ma loo maray qareenku waa inuu hubiyaa haduu yahay qofkii sanaha ay soo difaacay maxkamaduna roolkaas ka leedahay waa inuu hubisaa in iyadoo amar maxkamadeed ay ku bixisay horta marka hore hadii amaradaas aanay jirin waxaynu ka baranaa cadaymaha saa lagu helay xaraan weyn lana adeegsan maayo xukunna lagu sameeyay hadii maxkamaddu xukunka ku saleysay iyadoo ay duufto uu buraya xukunkaasi maxkamadda ka sareysa ya jibi doonta insha Allah raxfaanka sidoo kale waxaynu ka baranaa hadii ba ay dhacdo xitaa hay'adaha xitaa shirkadaha gaarka ah waxa ka mamnuuca iyagana inay marnaba u fasaxaan ama u ogolaadaan cid kale xogtan ama soo bandhigaan sida runtii qof caadiya ama ba runtii xelaanta dadka soo codsto ma soo bandhigayaan sababta xogtan waxa lagu bixinayaa amar maxkamadeed ma amar xelaan ma amar booliis amar ciidan ma ama qof shacab la siin maayo waa in laga soo qaataa dhamaantood ay ka soo qaataan haday u baahdaan waa in maxkamadda la soo maraa oo maxkamadda laga soo amar qaato waxa kale oo ka baranaa markaas oo runtii aan ku soo gabagabeynaa hadii qodobkan runtii loo hogaansami waayo cadaymaha saa lagu helaa xaraan way weyn bureen lana adeegsan maayo dhammaan shacabka iyo hay'adaha gaarka isgaarsiinta iyo garsoorka waxa waajib in qodobadan hogaansamaan ilaaliyaan marka laga hadlayo xuquuqaha iyo xorriyadka isgaarsiinta waan gartay gariiqan aad iyo aad mahadsan tahay intaasi waxaynu ku soo gabagabeynaynaa barashada qodobka 30aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland intaynu isugu imaanayno qodobka xiga ee 31aad ee dastuurka waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariya Axmed Maxamed ku dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dastuurkiyo sharciga diinteena waafaqa dowladaha Afrika kaga duwan dada Somaliland isku duubni dhaba ducaystaami isku duubni dhaba ducaystaami intaasi dhegaystayaal waxay noogu dhan barnaamijkeeni subaxnimo waa Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen oo isku dhaafaya warmahay gaadhay waxyahayga kala jaray waa waxyeeladaade ku wacdaye wax ii qabo rag waaye badana walaalay wiilkii xaguu galay midhaha heestaasina codkeeda macaan waxaynu ku dhagaysan doonaa fanaanada Khadiija Fooday Nuur wadadaan ku taagnaa midkayga
هيجي في عنا والد أخون والبحر كوفيرو ودن كبا ما جوقتده هتادق ورعيسو بلد كلا ورقنا حوتوي فيا ودن كبا ما جوقتده هتادق ورعيسو بلد كلا ورقنا حوتوي فيا عايشان وعاتي وكان وران لهي أفكان واباني ودوران لها رقوا ويا بدنا ولا لي ورقي حقو قلي عايشان وعاتي وكان وران لهي أفكان واباني ودوران لها رقوا ويا بدنا ولا لي ورقي حقو قلي وهل عيدا وايو وحسن وايي أوغا نرى شيدي ويخلي وهل عيدا وايو وحسن وايي أوغا نرى شيدي ويخلي ورمهاي قاري وحيهايقا كلا جري ووحي لدادي وعدي وحي قبو ورمهاي قاري وحيهايقا كلا جري ووحي لدادي وعدي وحي قبو عايشان وعاتي وكان وران لهي أفكان وابانينو ودوران لها رقوا ويا بدنا ولا لي ورقي حقو قلي عايشان وعاتي وكان